بسم الله الرحمن الرحيم وحان مانتي شر صحافتات كانوا قبلنا لبا أرين وما المان صحافته هذا الهيسي صحافة جدها بطلان صوماليا يدبا دبا أرين تاسو أهد نمان أودا شيء ودك تايلان وكلوما يستاها أو ليري وحلقوا يستحيبها بطلان قارهان حيبت بوصاصو أرين تاس وحان هالكن كو عدينينا إنسان sida loo sheegay san u jirin ee san jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xog loogu heystay xeebaha Puntland gaar ahaan Boosaaso shaqaalaha Thailand ka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah markab nin ganacsato ah ayay ka shaqeynayeen nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqeynayeen iyaga contract soo wada galay shaqadii bay cabashka keenay waxay codsadeen in dalkoodu lagu celiyo diyaarad baa loo booking gareeyay arbacadi hore ayaana 14 ka mid la dhoofiyay Boosaaso afarti kalena waa lagu daray diyaarada qaadi weeyday oo isla markii waxa jiray saaso kale arin ay saxaafada qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay wadanka Kenya oo kalumaysata ah oo 13 shaqaale ah oo iyagana la yiri waxa lagu heystay xeebaha Puntland gaar ahaan Boosaaso iyaguna waxba kama jirin sidoo kale nin ganacsato reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqeynayeen waxay codsadeen in wadankoodu lagu celiyo duruufo jira oogood shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan shaqaaluhu xaq buu leeyahay markina loo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyay xeebta binna ayuu ka soo dajiyay laba gaari baa la soo saaray garow ayaguna laga dhoofiyay ma jiri karto hadaba shaqaale ajnabiya oo xog loogu heesan karo ama qasab loogu heesan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland 10 sano ka hor ayaa ugu dambeeyay wax burcad badeed iyo wax la yiraahday wax la xiriira Puntland kama jiraan kama na dhici karto waxaan saxaafadda uga digaynaa inay dadka marin habaabiyaan warar aan jirin inay buunbuuniyaan oo iyagina hay'ad ahaan iyo media ahaan dhaawaceysa wixii kalumaysi iyo marin resource la xiriira anaga wakiil uga ah dawladda hanala soo xiriiraan anaga oo hanna weydiyaan sidee wax u jiraan anaga u sheegayna waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatada reer Puntland ee sida sharaf leh noogala shaqeeyay in nimankaas ay dhoofiyaan iyagoo waaray si aan la yeelanay iyagoo qirtay in xuquuqdoodii ay wada heleen mushaaraadkoodii kulli ayna qanacsan yihiin iyagoo uun ay ka timi inay noqdaan oo dalkoodii dib ugu noqdaan waxaa jira nin Kenyan oo shalay Boosaaso lagu dilay oo u shaqeynaya shirkad la yiri waa kalumaysato shirkadaas oo aan wasaaradda ka diiwaan gashaneen iyaduna baaritaanadii kulli markay dhamaadaan baashir saxaafadeed qaban doona isla usbuucan insha Allah oo aan ka hadli doona Lucy waxa tahay dabcan dawladda walba maxkamadda walba ay timaado waxa la sheegay Puntland in ay koox walba ay guru walba dawladda xiliga sida ka mid ah dawladda ee ahay in ay badda Puntland Soomaaliya soo galiyaan walaakiin sheegay ayagoo ka qaadanaya amraaf ama heshiis la galiyo dawladda dawladda kale markay xikmad weynto mamma qawa in ama qalabkii iyo shirkadii aad aragtay habada laga saaray ama contract dib loo cusboonaysiin ama isla xisaabta loo dhacay kullama dadka ee kullama wadadku ay deegaan baqaar wali wadada uu dheerba Soomaaliya ee kullama qataala man maqawa isla xisaabta dhacay iyo dadkii oo warbixin dib loo soo celiyay hawsha tan ka socota marka idinku maxaad kaga diwaan doontaan madaxda hore ee kullama soo martay oo arrimaha badda ee fiish qabsan ma jiraan maraakiib shisheeye oo badal la soo galiyo ku jira horeyno uma jirin haddana ma jiraan wuu jiraa wax la yiraahdo Jariif oo badi lama ilaalin karo badda baaxadda weyn mugdiga ah ee fidsan laakiin sida hore aad buu uga yar yahay xilliga sababtoo ah teknoolojiya la helay software la helay lagu la soconayo badi wixii ku jira xiriirkii wadamada dariskood takadaha leh iyo wadamada fogfog oo kalumaysiga doonyihii maraakiibta markay halkan ka qaataan meesha ay geenayaan baa wada shaqayn leenahay iyaga xataa xagga lagu qabtaa oo hadday xataa anaga naga dhuuntaan aad buu u hooseeyaa
waxaa noo yimaada doonyo kalluumaysi oo u badan yemeniyiin iyo iraaniyiin. Tirada maraakiibta aad bay u yartahay oo hadda noo timaada. Marka heerkii jariifka ee horay u jiri jiray aad buu hoos ugu dhacay. Maraakiib aan badda soo gelinay oo ama shisheeye leeyahay ama sokeeye leeyahayna ma jiraan. Qofkii muwaadina oo markab wata ama doon oo raba inuu ganacsado xaq buu u leeyahay isagoo shuruucdii wasaaradda raacaya ee kalluumaysiga inuu ganacsado. Qorshe ballaaran baa jiro aan wadno uu madaxweynaha hogaaminayo oo ah in maalgelin loo helo kalluumaysigii iyo xeebihii Puntland. Waana boolisi cusub oo hadda aan wadno in ay noo yimaadaan shirkado waaweyn oo la maalgeliyo. Xeebihii waa cidla, dadkii waa ka soo tageen, laguma noqon. Kalluumaysigii dadkeennii wax aad u yar bay ka yaqaanaan sida loo kalluumaysto. In marka xeebihii takada kalluumaysi warshado shabaagta iyo samaysa aad bay ugu baahan tahay meel machad lagu baro ama kulliyad cilmiga badda lagu barto, badmaaxyo lagu soo saaro. Dhammaan waa qorshayaala wadno. Shirka maalgashiga ee bisha September dhacaya ayayna kasoo qaybgeli doonaan insha Allah dad badan oo aan casuunay oo Puntland oo dhan danaynaya inay maalgashadaan, gaar ahaan kalluumaysiga iyo xeebihi. Waqtii madaxweynuhu magacaabay guddi soo qabta carwada kadib markii gacan badda uu kusoo xagee ku dambeeyay warbixintii guddiga. Guddiga warbixinteeda waxaan la wadaagnay hay-ad la yiraahdo Tees Plaza oo hadda wadada lafa guraya ka shaqeysa, qalab culusna uu joogo. Waxaan u aragnay inay tahay hay-adda ugu dhow ay naga caawin karta dowlad ahaan inay ka jawaabto meeshii. Caluula waa sax oo baddii aad bay u sii cuntay, guryo cusub bay dumisay oo haddana qoorigii. Guddigii shaqo aad u fiican bay qabteen, qiimeyn rasmiya keeneen. Waxay ku taliyeen qoorigu saanu ahaa sidaanu badda ugu noqon jiray. Dabaylo dhacay 2014 baa wixii dhan baabi'iyey, ciiddii baa isku ururtay. Afkii uu qooriga badda kaga dari jiray ayaa waxay noqotay buur ciid ah. Baddii baa wax ka dhaceen 14 bishii 6aad, qoorigii baa soo fatahay. Marka marin cusub buu samaystay maadaama afkii horuu badda kaga noqon jiray ay ciido buura xireen. Waxay ku soo qiimeeyeen guddigii 6,300 cubic mitir oo ciida inay meesha taalo, oo ciid xeebeed weliba qoyan ah. Waxay u baahan tahay ilaa muddo 3 bilood in laga shaqeeyo afka la furo. Dhowaan baan tageynaa Caluula, waxaan reer Caluula ugu bishaareynaynaa in aan diyaaradna waa raadinno muddo ka shaqeynaynay oo wadadii mudday qaadanaysaa wadadii kala beer ilaa Caluula. Dhismaheedu waqti badan buu qaadan doonaa. Diyaarad usbuuci hal mar ka shaqeyn doonta insha Allah. In iyada raacnana waa suuragal. Waxaa loo dhagax dhigi doonaa qoorigaasna waa la dhagax dhigi doonaa, shaqadiisa waa bilaabanaysaa. Dugsi sare waa la dhagax dhigi doonaa oo magaalada ah. Airport-ki waa la furi doonaa, qiimeynna waa lagu sameyn doonaa wixii ka dhiman. Xaafad cusubna waa la dhagax dhigi doonaa insha Allah oo badda ka durugsan. Xeebihii cimiladii isbeddelka cimilada adduunka dhan buu saameynayaa. Badihii waa soo kacayaan oo kor bay u soo kacayaan. Magaalooyin badan oo boosaaso ka mid tahaa xataa khatar ugu jira, sababtoo ah baddii bay ka hooseysaa. Magaalada Xaaba khatar ugu jirta. Qiimeyn weyn baa wadnaa iyo guddigii marine engineeriska annagoo isticmaalayna, bal xeebihii Puntland inaan qiimeyn ku sameyno si looga hortagi karo musiibadii ka dhacday Caluula oo kale inaysan magaalooyin kale wax u geysan. Reer Caluula waa u soconaa, waana u tagi doonaa insha Allah dhowaan. Inaa iyada raacnana waa suuragal. Waxaa loo dhagax dhigi doonaa qoorigaasna waa la dhagax dhigi doonaa, shaqadiisa waa bilaabanaysaa. Dugsi sare waa la dhagax dhigi doonaa oo magaalada ah. Airport-ki waa la furi doonaa, qiimeynna waa lagu sameyn doonaa wixii ka dhiman. Xaafad cusubna waa la dhagax dhigi doonaa insha Allah oo badda ka durugsan. Xeebihii cimiladii isbeddelka cimilada adduunka dhan buu saameynayaa. Badihii waa soo kacayaan oo kor bay u soo kacayaan. Magaalooyin badan oo boosaaso ka mid tahaa xataa khatar ugu jira, sababtoo ah baddii bay ka hooseysaa. Magaalada Xaaba khatar ugu jirta. Qiimeyn weyn baa wadnaa iyo guddigii marine engineeriska annagoo isticmaalayna, bal xeebihii Puntland
inaan qiimeyn ku samayno si looga hortegi karo musiibadii ka dhacday Caluul oo kale inaysan magaalooyin kale wax u geysan. Reer Caluul waa u soconaa, waana u tegi doonaa insha Allah dhowaan.